Golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta si aqlabada waxay ku ansixiyeen xukuumadii uu soo dhisay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Golaha wakiilada maanta soo xaadiray ayaa waxaa tiradoodii ay ahaayeen 124 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, qaar ka mid ah mudaneyaal ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo goobjoog u ahaa ansixinta golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ugu horreyntii lagu soo dhoweeyey mikrofoonka isagoo ka codsaday in mudaneyaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u ansixiyaan xukuumadda uu soo dhisay. Soo maray oo Koonfur dowlgoboleedka Koonfur Galbeed uu xukuumad la'aanta ahaa kala wareegii dowladnimada lagu kala wareegayay iyo baahida loo qabo maanta in la helo xukuumad shaqayso oo loo taagan yahay diyaar loo yahay mudanayaal iyo marwooyin. Waxaan ku ammaanayaa sida sharaf kale oo waajibaadkiina iyo shaqadiina u gudateen mar walbana aad diyaar ugu tihiin oo ugu taagan tihiin inaad waajibkiina gudataan shaqo oo ah tii golaha shacabka iyo wakiilada Koonfur Galbeed ku ahaydeen oo idin soo wakiishay shacabkii Koonfur Galbeed. Waxaan markhaati ka ahay inaad ku ammaanan tihiin mudanayaal iyo marwooyin mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaad. Waxaan idin ku codsanayaa sidaan horey ugu socon lahayn in xukuumaddii aan soo dhisay codkii kalsoonida la siiyo lana ansixiyo. Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo tiradoodii gaarayay 123 mudane ayaa waxay si gacantaaga ay ku ansixiyeen xukuumadii uu soo dhisay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hal cod waa u diiday, wax ka aamusidana ma aysan jirin. Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna May, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxa uu ku dhawaaqay natiijada. Golaha waa 124 tiradoodu waxaa codaysay 124. Xukuumadda waxaa cod aqlabiyad leh oo ah 123 ku ansixiyey xubnihii golaha ee fadhigan soo xaadiriyo codeeyey. Waxaana diiday hal cod hal xubin oo keliya, waxaana wax ka aamusan ma jirin. Waxaan halkan ka caddaynayaa in ajendihii maanta ku saabsanaa codka kalsoonisiinta ee xukuumadda uu soo dhisay madaxweynuhu xukuumadda cod kalsooni ah oo 123 ah lagu ansixiyay, sidaas ayna xukuumaddu ansaxay ku tahay. Mar labaad, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey mikrofoonka isagoo u mahad celiyey mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya sida wanaagsan ay u ansixiyeen xukuumaddii uu soo dhisay. Waxaa igu yeeran soo istaagay inaan idiin mahad celiyo. Mar horena waa idiin mahad celiyey, runtii waana ku mahadsantihiin sida aqlabiyadda leh oo midnimada leh oo dowladnimada leh oo sharafta leh aad u ixtiraamteen codsigaygii ku aadanaa baahidii dowladeed uu jirtay, aad uga jawaabteen. Gebagabadii ayaa halkaasi waxaa lagu dhaariyey golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya uu soo dhisay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xasan Cali Daawud, Xasan Sheelare, Star TV, magaalada Baydhabo.